duhur wanaagsan idilkiin baa khiyaartana dhageysatay waa isniin 23 January saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 2:00 wararkan idaacadda duhurnimada idinku haynana waxa kamida wasiirka arrimaha dibadda ruushka oo booqasho ku maray Afrika shir muqdisho oo furmay culimada Soomaaliya oo lagu dhisay golaha fatwo wadaadadu maxay ka filanayaan inay ka soo baxaan shirka golaha dilire ma sabab shakhsi ma baa hanba marka golaha loo dhanyahay dil sameynay khilaaf inuu in maanaay ma filayo majliska sidiisa waa majlis shuur oo noqon kara walaas tashanaya shakhsiga oo hoggaaminayo dib ma laha marka khair baan ka rajaynaynaa wax weyn baan rajaynaynaa toogasho ka dhacday dalka Mareykanka iyo wareysi ku saabsan sida hubka ay shacabku u helaan ee dalka Mareykanka oo wareysi idin ka hayno wararkii ciyaaraha inta dheer soo saarayaasha barnaamijku waa Axmed Badar iyo Xasan Geelan oo Axmed Nagaashiin oo idin la socodsiinaya duur wanaagsan saaxiibayaal waa taageerayaal qodobada soo faafasinayno dambeeyana bal markii hore sawirkii dunida iyo Xasan Sheekh Umar Xasan mahadsanid Axmed dalka Koonfur Afrika waxaa booqasho ku jooga wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov waxaana uu ka qayb qaadanayaa wada hadallo ka dhacaya Pretoria Koonfur Afrika ayaa diiday inay cambaareysa duulaanka Moscow ay ku qaaday Ukraine waxaana ay ku adkeysanaysaa in dhexdhexaad ay ka noqonayso arrinta Ukraine waxaa socda shir ay isugu imaanayaan wasiirada arrimaha dibadda ee midowga Yurub halkaas oo ay ka socoto dood ku saabsan in taangiyo loo diro Ukraine iyo in kale wadamada xubnaha ka ah midowga Yurub ayaa cadaadis ku saaraya Jarmalka inuu bixiyo gaadiid madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee midowga Yurub Joseph Borrell ayaa oo markaasii warbaahinta kula hadlaya Brussels ayaa sheegay inuu jiro hanaan sharci ah oo ay tahay in la raaco ka hor inta uusan midowga Yurub talaabo qaadin There are many interesting opinions about that, but waxa jira fikrado badan oo xiiso leh oo arrinkaas la xiriira laakin waa arrin aan go'aan laga gaari karin maxkamad la'aan ma dhigi kartid argagixiso ayaan ku arkaa sababtoo ah kuma jecli waa inay noqotaa marka ay maxkamad ku taala dalalka xubnaha ka ah midowga soo saarto hadal sharciga ku qotoma markaas heer Yurub ahaan waan uga shaqayn karnaa laakin marka hore waa inay noqotaa go'aan maxkamadeed legal statement and then we work at the European level but it has to be first a court decision kulanka Brussels sidoo kale waxaa looga hadlayaa talaabooyinka suurtagalka ah ee ka dhanka ah Iran madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee midowga Yurub ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in kooxdu aysan ku dari karin ilaalada gacanka Tehran ururo argagixiso iyadoo aan la helin xukun maxkamadeed Ra'iisul Wasaaraha Jabaan Fumio Kishida ayaa sheegay in hoos u dhaca dalmada dalkiisa ay keentay in dalku uu qarka u saaran yahay inuu shaqeyn waayo bulsho ahaan waxa uu ballan qaaday in wax badan uu ku bixin doono sidii lamaanaha ugu dhiirigelin lahaa in ay ubad dhalaan ugu dambeyntiina eedeysana toogasho ka geystay goob qoob ka ciyaarka lagu sameeyo u dhow Los Angeles isla markaana ay ku dhinteen dad gaaraya 10 qof ayaa booliisku helay meydkiisa ninkaasi oo 27 jir ahaa ayaa isku dhex toogtay gaari yar kaas oo ay askartu isku gadaameen warkii caalamku waa naga intaan dib idinkugu celiyo Axmed Nagaashi qaybaha kale ee barnaamijka adiyad buu maatiin Xasan Sheekh Umar oo warkii duurnimay noo marinay ayuu kaasi ahay dhageystayaal u diyaar garoob ah qaybaha kale barnaamijka waa tahay dhageystayaal aan ku bilaabay waxa wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov raalika ahaa dhageystayaal warka Muqdisho ku horeyn doonaaye magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka furmaya lagu wadaa goor dhow inuu ka furmo shir ay lagu sheegay shirweynaha culimada Soomaaliyeed kaasoo lagaga hadli doono ajendayaal ay ka mid yihiin sharci ka qaadista ururka Al-Shabaab sheegidda fahamka saxda ah ee diinta Islaamka sharciyad siinta dawladda xukunka Islaamka iyo dawladnimada casriga ah iyo ugu dambeyn dhisidda golaha sare ee culimada shirkan oo socon doona ilaa Khamiista ayaa waxaa ka qayb galaya culimo ka kala timid dalka gudihiisa iyo dibadiisaba madaxweynaha Soomaaliya Sheikh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu shirkaasi isagu furo. Wariyaha BBC da Muqdisho Ibrahim Maxamed Aadan oo ku sugan halka shirku ka furmayo ayaa la hadlay qaar ka mid ah culimada shirkaasi ka qayb galaysa. Bismillaahi was salaatu was salaam ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dabcan Usmaan Haaji Yuusuf Wasuuli London ka yimid shirkan culimada oo dawladda ku baaqdaan uu maanay. Ilaa waxaan ka rajaynayaa inuu gulku dhamaado la ka dhigo insha Allah. Shirkan waxyaabaha looga hadlayo iyo filashadaadu waa sidee? طبعا العلماء ورثه الانبياء وي ما له كل من العلماء لو
lagu kulmiye khair baa soo baxay wax kale laga ma filanayo in ma aha shirarkii oo la isku khilaafay ma aha insha Allah waxaan qadona shir wax tar walaaladana umada in diinta waa nasiixo culimada dhexdeeda isku nasiixayneyso umada ay u nasiixayneysa dawladda ay u nasiixayneysa inta sidaan soo insha Allah sameeyno ajintiyaha shirka waxa kamida ismaha golaha sare ee culimada Soomaaliyeed Soomaalidana waa naqaanaa de khilaafkooda iyo iska daba socodkooda iyo bislada ay culimada halkan isugu iman doonta waxa isku raaci doonaan gole ay u dhayeen culimada Soomaaliyeed ma filay culimada waa culimada waa bislaatay culimada hore ma culimadan een walaalkay waxa mas'alada hadda golo hadii la yiri mansab oo shakhsi ma baahanba waa golo marka golo loo dhanyahay hadii la sameeynaayo khilaaf inoo inoo maanaay ma filayo majliska sidiisa waa mad shuur oo noqon karaa walaal shatashanaya shakhsiga oo hoggaaminayo dib ma laha laakiin inuu majlis oo noqon lajna oo ummadaas wax tar keen ka faa'iido marka khair baan ka rajaynaynaa wax weyn baan rajaynaynaa insha Allah بسم الله الرحمن الرحيم مقعيق وشاك محمد إبراهيم شاكول نيروبي وفرح سنة هاي يماتين كالشركان كنتي شير هذا قيمة بدن وهي وشيدة ذا لقل أي حينا لور قضب يسوكو شرطة مدوار اسمه قلها سراء علماء الصوماليات مدنا وحوي إلا قطع شدو وضعي ودن كوشيرو يدور كعلماء ذو أي كل هذا حي وحاك الله كم ذا إنه مدى الصومال لوب يعني لوب يعني ومدى الصومالين هاي متى هاي كل يوم حنا هاي بعض المسلمين وحنا هاي ذات أهل السنة وشيعة منين مذهب كشافعي إنه وضع هاي سنة قبل ذي إنه وامد إلهي إنه وامد نبي إنه وامد صلاة ووضعتك أنا زكاة ووضع بحنا ووضع حجنا وح أي ذات كوكر دوية وحاذ كوبان مركين فهم كعلماء ذونا أي سلقة تان ummada Soomaaliyeedna loo bayaaniyo markaan midowno aan mid noqonnaa kullama aan midowno xoogeyn iyo awoodeen aan cadawga iska dhicin karno way weynaanaysa ujeedinkaas kalma kale ka soo tagay aan u nimaadno ismaha golaha sare ee leeyahay golaha culimada Soomaaliyeed shaqadii subaxay noqonaysa waxay noqonaysa mid koowaad midaynta culimada Soomaaliyeed mid labaad inay bayaan ama go'aan ka soo saaraan wadciga mar walba jira waxa ka mid noqon kara wqfka haddii dagaalka socda in la qeexo waxa uu yahay waxa diintu ka qabto fatwa laga soo saaro munaasabadka sida ramadaanka ciidaha wadartii la kala ciido in la kala soomo in ay waxaas oo dhan soo afjarto waxyaabaha nawaasiisha ee soo kordha mowqifina culimadu ka yeeshaan dawladda laftigeeda in loo naseexeeyo markay qaldanta leeyahay ka jooga oo gacanta laga qabto waxay ku wanaagsan tahay la taageero marka mowqifkii culimada Soomaaliyeed ay lahayd oo midaysan weeyaan wax laga rabo shakh shakul dad badan oo Soomaali ah waxa ku soo dhacaysa marka la yiraahdo golo sare oo culimadu leeyihiin oo dawladdu ay ku dhex jirto dawladdu kharash ku bixisay oo ayadu ay shirka marti qaado isu timid dawladdaas hay'adaas ama golahaas sida uga madax banaanaan kara dawladda kaankii hadaad eegto culimo u fadwayn jirta nimanka hadda dagaalka ku jira culimo u fadwataa jirta cid kasta cid u fadwataa jirta marka golaha Soomaan noqonayo golaha dawladdu uu u fadwan doono waxay rabto uu sameyn doono maya ma noqon doono oo horta wadciga waagi hore jiray iyo hadda waa isbedelay dadku maskaxdoodu sidii waagi hore ma fakarayaan dadku xaaladda iyo siyaasadda iyo xalbana waa isbedelay maanta qof la qasbi karo oo mataqaana loo isticmaali karo inuu dawladda u adeego cabsida iyo argagixgelintaasi ma jirto culimadu iyaga soo xilqaamay dawladduna waa dawladda sharciga ahayd ee dalka mid aan idan soo faahnaa fiican waddankan dawlad buu leeyahay sharci ah dawladdaasi waa dawladda hadda jirta tan markay tagtana tu kala imaanaysa marka sideedaba dagaal culimada iyo dawladda dhex yaala ma jiro laakiin golaha sare ee culimadu ma noqon karo hay'ad dawladda u khidmayso u shaqeyso oo hadba meesha iyadu ay rabtaa u jihayso ma noqon karo waa inuu noqdaa waxyaabaha laga hadli doonaa kamid waa inuu noqdaa majlis ka madax bannaan dawladda sida komishinada madaxa bannaan oo kale ee caalamka meel walba ka jira saa inuu noqdo wey marka in la afduuban insha Allahu ta'ala ma dhici doonto culimaduna ma yeeli doonaan insha Allahu ta'ala laakiin dawladdu waa dawladdeenii waa dawladdii sharciga ahayd ee waddanka ka jirtay wax culimada iyo weyna ku mahadsantahay dawladdu inay arintan xil iska saarto qaar ka mid ah wadaadada ka qayb galaya shirka culimada ee Muqdisho ka furmaya oo la hadlayay wariyaha BBC-da Ibrahim Maxamed Aadan ayay kuwaasi ahaayeen dhageystayaal bal haatan aynu ogno wararkii kale caalamka
وزير كارمها دبده روش كسرجي لافروف هي حكومة كونفر أفريقيا ستيران وقصر دويسي مقال مدح ذا بريتوريا وحوهالك عوض هالد اللوكولي لانا يديكيس كونفر أفريقيا ودي دينو دلعيو دقال كروش كوكوقا دا يوكرين دا تيرير ومدهارادا يا ياسوغو يمد حارون تاكولان كاسي كدعا يهرتيدا كوا سود دي دنبو قشادا وزيرقا وحاني لولا ينعالنك يوكريني يبورا دا يكو قرانيهين اريا لفروف كوتي الماما يبينالي حسن علي قيله ايا فافاين تاوركاي نوهيا دالك الروشكا يحرير دا قالي او آد اوين لانهد كونفر أفريكا وحانا لبدا ودانا هاتان قرشاين ايان دولاد تسمي التريو واسي ودا تيري ولا يلان دونان دالك الشينها بشا دنبيا فبرايو وزير كارمها دبادة روشكا سرغي لارفوف ايا الشيغي ان حرير كامل التريا ودحي ودامادان ويهاي مد آد مهيم واح دايالوغ بيتبين ناو مينستريس ودحا جوديد نو دحي وزارة دحا واكوبا قرصودي ساحب تينمو فرفورا دا عادما كوديسان وحانا هوبا ان ان كان يدجب الدونين حرير كاردحي عيدا كينا وكيلادا كسودا وزارة الدفاع وكمي دي هاي وزيركا وحاي سجوك تا وقب نغضان حفلة دحا وزارة الدفاع اي سوق بن قوي روشكا وحاو شيغي ان لبادان ودان وكونفر افريكا يو روشكا با اي دونيان ان اي اركان ان لبالاريو قلها مانكي قرامد مدوبي حالكاسي او ودامد افريكا كو ايشيا يو لاتين امريكا اي سان كولا هين متلاد جوكتا اير ونكسان اي اكاد حي سفيرا دان النوفر دي قرامد مدوبي وحان سوشكا كو افين دونا قريب تيزبدا لغسم يو قلها مانكي قرامد مدوبي وحن شاير سنة هاي إن كراس ديرادة لغسيو زلالك السوكرة يسلطة شبوحدة متلاد غمالها أفريكا إيشيا كي اللاتين أمريكا تاسيو لباتة ووين إيميك هايستا غلاها دالك كونفور أفريكا وواه دالك وغودا قالها بدنقارة دا أفريكا أيا وحا ودي دي إنو عمباري يودولان كو روشكا كو قادة يوكرين وحانا كونفور أفريكا يكواد كيسان إيسا إن إيسا دونين إن مرنبا إن إيدين عقلا مرتو دين عيدا دقالكو ودحيو علادان أيا وحي هرسي يدي إن حيرادو دنكا نقالها لغو سورغو حكومة دا موسكو إسلام ماركانا لإسكود دايو إن لا تكورو دبلوماسي دهان وزير كارمها ديباد كونفور أفريكا نالي دي باندو أيا شرچرايد وحا أي كشيك تي إن أي دوني سو إن ودهادالادا نحمر أيا روش كايو كونفور أفريكا نقدان كواسيحو جي حرير كواناكسان يهاتا مودحي يا لبادان ودن إيادو بربر فرديدا وزير كارمها ديبادا أي روش كا أيا نالين دي باندو وحا أي دي دي إن أي عمباريسو دولان كو روش كو قادة يوكرين وحاي نشيك تي إن دل كيدا يسان مرابا دوني إن إن علاد دا قنت لو قليو وحاي شيك تي إن حالك كليا إن نبادا لغو غاري كلا أي تهي ودا هادل conflict wherever it exists in the world olaad meel kasta oo ay dunidu ka jirto waxay si taban u saameynaysaa dhamaanteena idin hadii aanu nahay dunida soo koraysana si gaar ah ayno taabanaysaa waliba qaarada afrika wana sababta ay koonfur afrika mar walba ugu celcelinaysay inay laga maarmaan tahay in aanu taageerno in xal nabadeed lagu furdaamiyo colaadaha ka taagan qaarada iyo dunida oo dhan waa muhiim marka in aan anigoo magaca koonfur afrika ku hadlay aan iraahdo waxaan u rajayn fiican ka qabnaa in colaada dhexta la Ruushka iyo Ukraine dhawaan si nabadgelyo ah lagu soo dhameeyo iyadoo la adeegsanayo wada xaajood iyo diblomaasiyadda waxaan rumaysanahay in rabitaankaasi yahay mid dhammaan dunidu nala qabto dalka Koonfur Afrika ayaa dhawaan waxa uu qabtay xilka meertada ah ee wadamada isku yada BRICS oo ah wadamo ay ku buhoobeen wadamada Brazil, Ruushka, India iyo Shiinaha dhammaantoodna waxa ay doonayaan inay u jilib dhigaan wadamada Mareykanka iyo reer Europe ee haatan hoggaamiya caalamka usbuucii la soo dhaafay ayaa Koonfur Afrika waxa ay sheegtay inay marti gelin doonto dowladta military gaar ahaan ciidamada badda oo ay yeelan doonaan Koonfur Afrika, Ruushka iyo Shiinaha waxaana lagu wadaa in dowladtaas uu ka dhaco magaalada Durban iyo Richards Bay bisha Febraayo hase yeeshee xiriirka Moscow iyo Koonfur Afrika ayaa waxa ka dhashay cambaareyn ka dhanaa dowladda waxaana dadka qaar ay dowladdu ku eedeynayaan inay ka weecatay dhexdhexaadnimadii ay ku taagnayd maantana kooxda ah oo dibadbaxyo dhigaya ayaa isugu soo baxay banaanka hore ee halka ay ku kulmayeen wasiirka arrimaha dibadda Koonfur Afrika iyo dhiggeeda Ruushka waxayna cambaareeyeen booqashada uu Sergey Lavrov ku yimid dalka Koonfur Afrika dadkan ayaa waxa ay luulayeen calanka dalka Ukraine waxayna siteen boorar ay ku qoran yihiin Sergey Lavrov waa beenaale ujeeddada dowladtaskan ayaa labada dhinac waxa ay ku sheegeen inuu yahay inay isdhaafsadaan aqoonta dhanka ciidamada
iyo sidoo kale waayo aragnimada ruushka uu la wadaagayo dalka koonfur afrika sida uu sheegay militariga dalka koonfur afrika aad iyo aad buu mahadsan yahay xasan cali geele oo warbixintaasi nala socodsiinaya dhegeystayaal halkaad weli nagala socotaana waa laanta af soomaaliga ee b b c da saacaduna haatan waxay tilmaamaysaa 2:13 BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba. Waa taabal haatan mar kale iyo Mareykanka. Booliska gobolka California ayaa aqoonsaday nin laga shakisanaa inuu isagu dad ku laayay 10 qof ku dilay meel qoobka ciyaarka loogu tala galay oo ku taala magaalada Los Angeles. Ninkaas oo lagu sheegay inuu yahay nin da'a oo hukan la yidhaahdo oo 27 jir ah. Waxaanu ninkaasi ku jiray baabuur markii hore ay booliisku hareeraha ka taagnaayeen oo markii hore la filayay in dadka laga soo dhex toogtay. Aakhirkiina waxa la ogaaday inuu isagu qudha iska jiray. Hadaba arrimahan weeraradan isdaba joogay dadka shacabka ee hubaysanay ay dadka kale ku qaadayaan ayaanu wax ka weydiinay Cabdiraxmaan Mukhtar oo degan dalka Mareykanka waxaanu warabay Maxamed Shiil Xasan sida la socotaba 10 qof ayaa lagu dilay magaalo ku taala gobolka California 10 qofna waa lagu dhaawacay ayaa keentay marka booliisku inay baadi goob sameeyaan dilka qofkii ka dambeeyay ciidanka booliska waliba booliis gaar ah ayagoo ku takhasustay gurmadka degdega ah loo tababaray in baabuur cad oo lala xiriirinayo dhacdadii ama dilkii ka dhacay magaalada Monterey Park ee gobolka California waxaa loo maleynayaa lama xaqiijinin welina lama sheegin laakiin waxaa loo maleynayaa qofkii dilka geystay inuu baabuurkaas watay wararku waxay leeyihiin booliska gaariga markay arkeen qaarkood xataa way jajabiyeen oo muraayadahiisii ninka iyadoo inuu ku jiraa loo maleeyay laakiin ilaa hadda war dheeraada ma soo saar marka ma loo maleyn karaa ninkaasi uu baxsaday way u badan tahay waxaa ka loo dhacday meeshii goobtii lagu dilay 10 qof 10 kana lagu dhaawacay meel u dhow warbixin sheegaysa in qof isagu qori wata oo sidoo kale meel lagu ciyaaro ama daasiga lagu sameeyo rabaa inuu dad kale ku toogto inay dadku isku duubeen qorgi inay ka faramarujiyeen labada dhacdana inay isla xiriiraan ilaa hadda lama xaqiijinin lamana caddeynin way dhici kartaa marka la fiiriyo arrintan waxa ay dib u soo xusuusinaysaa dadka weerar kale oo kuwan oo kale la mid ah marka maxaa soo celcelinaya weerarada noocaas Maxamed waddanka Mareykanka waa arrin aad looga doodo looga hadlo marar badan waxaa dhacda dilmada noocan oo kale ah in dadku ay hub iskala soo galaan goobo ganacsi ama goobaha iskuulka wax lagu barto ama goobaha lagu cibaadeysto waana wax dalka Mareykanka waa maara loo layahay sababtoo ah dadku waxay ku andacoodaan in qaanuunka waddankan uu ogol yahay inay hub ay haysan karaan qoryaha ay gadan karaan musqulada ay gadan karaan weyna diidaan inta badan in la xanibo inkastoo gobolada qaarkood isku dayaan laakiin Mareykanka waxyaabaha ugu badan ee dadka u dhintaan waxaa ka mid ah hubkaas la isku adeegsado gobolkayga Minnesota hadda anagu aan kanahay gaar ahaan suuqa ugu weyna Mall of America waa markii labaad qof lagu dilo ama lagu dhaawaco maalin walba meelo badan oo Mareykanka ka mid ah magaalooyin badan oo ka mid ah goobo ganacsi oo ka mid ah iskuuladii ka mid ah ayaa dad lagu dilaa marka waa arrin dalka Mareykanka muran badan ka dhalisa mar walbana soo noqnoqota maarana loo laayaa marka dawladdu ma waxay weli ku taagan tahay shuruucda dhinaca hubka marka sidee dadka dhalinyarada ay kuwa kale iyaga laftigoodu ay sharciyan u qaadan karaan hubka dawladdu xakamaynta sharciyo adigu mar walba isku dayaan inay ka soo saaraan ayaa jira laakiin sidoo kale waxaa jira suuqa madow laga gato hubkaas ayaa dhalinyarada ama dadka dambiyada geysta gacanta u gala waana waxa marka la damco in la xakameeyo oo sharci laga soo dejiyo arrintan inta badan waxaa laga hadlaa uun xanuunada dhimirka la xiriira waxyaabaha mental health ay u yaqaanaan iyo sida qofka hadduu xanuunsan yahay looga hortagi lahaa in hub ama qoryo gacanta ay u galaan balse inta badan Mareykanka magaalooyin ama meelo waxaa jira dukaamo caadi ah intaad tagto aad ka soo gadan karto sidoo kale waxaa jira suuq madow oo aad hubka inta badan dambiga lagu galo laga gato marka da'du ma qiimeysan tahay da'da qofku markaa ku qaadanayo iyo siyaabaha sharciga uu mari karo
siyaabo iyo daawada jirtaa xakamaysan goboladana way kala duwan yihiin gobolada qaarkood waa 18 qofku markuu gaaro dalka Mareykanka 18 ayaa loo qaangaaraa waxyaabaha cajiibka waxay tahay qofka looma ogola ilaa uu 22 ka gaarayo gobolada qaarkood inuu sigaar gadan karo ama club ama meelaha qaarkood uu geli karo ama uu ka mid noqon karo waxyaabaha qaarkood balse waxaa loo ogol yahay 18 maalintuu gaaro inuu hub gadan karo محمد مختار ورمي محمد شيلا يوكاسيها ورك عيارها نا كحدا استن فيلا يا دوني سينو مارسيل كلاسو ريكدو عيارتي خد كد حك عيار ماتيو ما انت نو حقر ديستري دونا فولهام اي توتنهام هاتنا بافنتي بافنتو حسي ودي جرا استوديا بي بي سي دي مقالة نيروبي دين كيسو تبينيه انيكو عاش سعيد حسن ايو فيصل بشار عليكو هيا ليكو ما تساند عاش بافنتو غوريسانا مانتو حي نغيسو قرت السلمان محمد حسن وجوك تدال كيس بين وحي بافن ايسان صديق محمد حسن وحاو غور دن بي سي سوو كسوون جوهر سانا دي لبادو كونشان يتوان كي ادباه دي ونا مقلا صديق محمد حسن اما بايجر تعد قرن ايسو فلن وركي سهلا قرسيو السلمان محمد حسن ايضا وحوارا لوسي مرسين كرو حافيز كبافن تبش عصي كل داي دال كيس بين داخا عبد عدو oo joogto fiilan waxay baafineysa Balqiis Maxamed Axmed xawoor dambeysii sanadkan 2022 hadaba hadii aan maqleyso Balqiis Maxamed ama bay jirtay cid garanayso fadlan warkeeda hal gaarsiyo deeqa Cabdi Cado ayadoo wax wara loo si marin karo xafiiska baafinta bishaas ay ku leedahay fiilan Nuur Muuse Axmed oo jooga Netherlands waxa uu baafinayaa Hindiye Muuse Axmed waxa uu dambeysii ayadoo ku sugan jilib sanadkii 2022 hadaba hadii aan maqleyso Hindiye Muuse Axmed ama bay jirtay cid garanayso fadlan warkeeda hal gaarsiyo Nuur Muuse Axmed ayadoo wax wara loo مرسين كرو حفيز كبافين تبش عصي كل ذهي نيدلانس نوح إسماعيل هيبي وجوغة صومالي وحاو بافين يا هودان إسماعيل هيبي وحاو وردن بيسي إذو بسوكان قريولي السنة كان أدبا دي إن مقليسو هودا إسماعيل هيبي أما بيجر تعيد قرانيسا فضل ماركي ذهل قارسي نوح إسماعيل إذو حورا لوسي مرين كرو حفيز كبافين تبش عصي كل ذهي سلا صومالي سعدي محمود أحمد وجوكتا سويدن وحي بافين إساء إساق محمود أحمد وحاو وردن بيسي سوكو كسوكان مركة سنة دي لبادو كنت دبيت وانكي هدبا ديون مقلا يساق محمود احمد اما بيجر تعد قرنيسو فلن وركي سهلا قارسيو سعديه محمود احمد ايضا وحوره لوسي مرسين كرو حفيز كبافين تبش عصي كل ذاي سويدن عباس محيدين عبدي وجوه ايرلان وحو بافينيا عمران محيدين عبدي وحور دنبيسي سو كسوين جوهر لبدي كوني لحي تبانكي هدبا ديون مقلا عمران محيدين اما بيجر تعد قرنيسو فلن وركي سهلا قارسي عباس محيدين ايضا وحوره لوسي مرين كرو حفيز كبافين تبش عصي كل ذاي ايرلان خليل حدق بوتام وجوه ايرلان waxa uu baafinayaa ramlo xidig botam waxa uu wardambeysay ayuu ku sugan walaweyn sanadii 2015 hadaba hadii ayna maqleyso ramlo xidig botam ama baa jirtay cid garanayso fadlan warkeeda hal gaarsiyo qaliil xidig botam ayuu wax wara loo si marsiin karo xafiiska baafinta bishaas ay ku leedahay Ireland Mustafa Umar Mohamed oo jooga Germany waxa uu baafinayaa Abukar Umar Mohamed waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan markii 2014 hadaba hadii uu maqleyo Abukar Umar ama baa jirtay cid garanayso fadlan warkiisa hal gaarsiyo Mustafa Umar ayuu wax wara loo si marin karo xafiiska baafinta bishaas ee ku leedahay Germany Mawlid Cabdullaahi Umar oo jooga Austria waxa uu baafinayaa Yaquub Cabdullaahi Umar waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Johor sanadkii 2017 daba hadii uu maqlay Yaquub Cabdullaahi Umar ama bay jirtay cid garanayso fadlan warkiisa hal gaarsiiyo Mawlid Cabdullaahi Umar ayadoo wax wara loo si marsiin karo xafiiska baafinta bishaas ee ku leedahay Austria Maxamed Cali Ibrahim oo jooga Sweden waxa uu baafinayaa Sudais Cali Ibrahim waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho 2011 hadaba hadii uu maqlay Sudeys Cali Ibrahim ama bay jirtay cid garanayso fadlan warkiisa hal gaarsiiyo Maxamed Cali Ibrahim ayadoo wax wara loo si marin karo xafiiska baafinta bishaas ay ku leedahay Sweden Cabdullaahi Cali Yusuf oo jooga Jarmalka waxa uu baafinayaa Maxamed Cali Yusuf waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Bayern sanadkii 2013 hadaba hadii uu maqlay Maxamed Cali Yusuf ama bay jirtay cid garanayso fadlan warkiisa hal gaarsiiyo Cabdullaahi Cali Yusuf ayadoo wax wara loo si marsiin karo xafiiska baafinta bishaas ay ku leedahay Jarmalka Ayub Sheikh Ibrahim Maxamed oo jooga Sweden waxa uu baafinayaa Cabdiraxmaan Ibrahim Maxamed waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Johor 2017 hadaba hadii uu maqlay Cabdiraxmaan Ibrahim Maxamed ama bay jirtay cid garanayso fadlan warkiisa la gaarsiiyo Ayub Sheikh Ibrahim ayadoo wax wara loo si marin karo xafiiska baafinta bishaas ay ku leedahay Sweden Ahmed Cali Maxamed oo jooga dalka Sweden waxa uu baafinayaa Aisha Cali Maxamed waxa uu wardambeysay ayadoo ku sugan Baydhabo sanadkii 2015 hadaba hadii aan maqlayso Aisha Cali Maxamed ama bay jirtay cid garanayso fadlan warkeeda la gaarsiiyo Ahmed Cali Maxamed ayadoo wax wara loo
usii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Sweden Hamza Ismaaciil Umar oo jooga Germany waxa uu baafinayaa Salman Ismaaciil waxa uu dambeeyay isagoo ku sugan Muqdisho 2012kii hadaba hadii uu maqlay Salman Ismaaciil ama bay jirtay garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Hamza Ismaaciil ayadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Germany Mahmoud Abdi Hassan oo jooga Germany waxa uu baafinayaa Suheyb Abdi Hassan waxa uu dambeeyay isagoo ku sugan Kismaayo sanadii 2009kii hadaba hadii uu maqlay Suheyb Abdi Hassan ama bay jirtay garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Mahmoud Abdi Hassan ayadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Germany Najib Mohamed Umar oo jooga Austria waxa uu baafinayaa Amran Mohamed Umar waxa uu dambeeyay isagoo ku sugan Kismaayo 2015kii hadaba hadii uu maqlayso Amran Mohamed ama bay jirtay garanaysa fadlan warkeeda la gaarsiiyo Najib Mohamed ayadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Austria Mohamed Ali Usman oo jooga Austria waxa uu baafinayaa Zakaria Ali Usman waxa uu dambeeyay isagoo ku sugan Muqdisho sanadii 2014kii hadaba hadii uu maqlayo Zakaria Ali Usman ama bay jirtay garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Mohamed Ali Usman ayadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Austria Ahmed Mohamed Mahmoud oo jooga Germany waxa uu baafinayaa Salman Mahmoud Ahmed waxa uu dambeeyay isagoo ku sugan Muqdisho 2013kii hadaba hadii uu maqlayo Salman ama bay jirtay garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Ahmed Mohamed Mahmoud ayadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Germany Fadhi Mohamed Haydas oo joogta Belgium ka waxay baafinaysaa Ahmed Ilyas waxa uu dambeeyay isagoo ku sugan Muqdisho sanadii 2018kii hadaba hadii uu maqlay Ahmed Ilyas ama bay jirtay garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Fadhi Mohamed Haydas ayadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Belgium Ali Ibrahim Ali oo jooga Finland waxa uu baafinayaa Suwais Abdinair Hassan waxa uu dambeeyay isagoo ku sugan Johor 2011kii hadaba hadii uu maqlay Suwais ama bay jirtay garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Ali Ibrahim Ali ayadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Finland Deeqa Xuseen Ibrahim oo joogta Finland waxay baafinaysaa Sumeeya Cabdul Qadir waxa uu dambeeyay sanadii 2013kii hadaba hadii ay maqlayso Sumeeya Cabdul Qadir ama bay jirtay garanaysa fadlan warkeeda la gaarsiiyo Deeqa Xuseen Ibrahim ayadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Finland Abdulqaadir Xuseen Maxamed oo jooga Austria waxa uu baafinayaa Maxamed Abdulqaadir Xuseen waxa uu dambeeyay isagoo ku sugan Qoryooley 2015kii hadaba hadii uu maqlayo Maxamed Abdulqaadir ama bay jirtay garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Abdulqaadir Xuseen Maxamed ayadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Austria Raaxo Maxamed Maxmuud oo joogta Finland waxay baafinaysaa Hiibo Maxamed Maxmuud waxa uu dambeeyay ayadoo ku sugan Johor sanadii 2017kii hadaba hadii aan maqlayso Hiibo Maxamed Maxmuud ama bay jirtay garanayso fadlan warkeeda la gaarsiiyo Raaxo Maxamed Maxamed ayadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Finland Maxamed Saciid Cali oo jooga Austria waxa uu baafinayaa Maryan Saciid Cali waxa uu dambeeyay isagoo ku sugan Kismaayo 2015kii hadaba hadii aan maqlayso Maryan Saciid Cali ama bay jirtay garanayso fadlan warkeeda la gaarsiiyo Maxamed Saciid Cali ayadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Austria Qadar Sheikh Xuseen oo jooga Germany waxa uu baafinayaa Ugbaad Sheikh Xuseen waxa uu dambeeyay ayadoo ku sugan Baladweyne sanadii 2017kii hadaba hadii aan maqlayso Ugbaad Sheikh Xuseen ama bay jirtay garanayso fadlan warkeeda la gaarsiiyo Qadar Sheikh Xuseen ayadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Germany Ahmed Cabdiaziz Xasan oo jooga Germany waxa uu baafinayaa Cabdisamad Cabdiaziz Xasan waxa uu dambeeyay isagoo ku sugan Kismaayo 2015kii hadaba hadii uu maqlayo Cabdisamad Cabdiaziz ama bay jirtay garanayso fadlan warkiisa la gaarsiiyo Ahmed Cabdiaziz ayadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Germany Salman Maxamed Xasan oo joogta dalka Spain waxay baafinaysaa Zakariya Maxamed Xasan waxa uu dambeeyay isagoo ku sugan Johor sanadii 2015kii hadaba hadii uu maqlayo Zakariya Maxamed Xasan ama bay jirtay garanayso fadlan warkiisa la gaarsiiyo Salman Maxamed Xasan ayadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Spain Sabrin Cali Nuur oo joogta Belgium ka waxay baafinaysaa Nasiib Mahad Umar waxa uu dambeeyay isagoo ku sugan Muqdisho 2012kii hadaba hadii uu maqlayo Nasiib Mahad ama bay jirtay garanayso fadlan warkiisa la gaarsiiyo Sabrin Cali ayadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Beljimka Xaliima Maxamed Cabdullaahi oo joogta dalka Sweden waxay baafinaysaa Nafisa Maxamed Cabdullaahi waxa uu dambeeyay ayadoo ku sugan marka sanadii 2016kii hadaba hadii ay maqlayso Nafisa Maxamed Cabdullaahi ama bay jirtay garanayso fadlan warkeeda la gaarsiiyo Xaliima Maxamed Cabdullaahi ayadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Sweden Baafinta ugu dambeysa maanta waxay naga soo gaartay Naadiya Saciid Ismaaciil oo joogta Germany waxay baafinaysaa Nasteha Saciid waxa uu dambeeyay ayadoo ku sugan Johor 2000
18 hadaba hadii aan maqliso nasteexa saciid ama bay jirtay cid garanaysa fadlan warkeeda hal gaarsiyo nadiis saciid ayadoo wax wara loo si marin karo xafiiska baafinta bishaas ay ku leedahay Germany baafintina maanta waa nageynta adiyad bumaatsiin faisal iyo caasho barnaamijka baafinta ina la socodsiinayo wararka kale haatan dhageysteen la soo gaarayna waxa kamida in ciidamada Mareykanka ka hawlgala bariga Suuriya ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen saddex xubnood oo sarsare oo ka tirsan ururka la baxay dawladda Islaamka oo ku jiro mid sarkaal sare u qaabilsan xagga tasiiladka ama logisticsku waxaanu Mareykanku intaas ku daray in qof rayidii ku dhaawacmay howlgalkaasi idaacaddiina waa nagaynta si dhageystayaal waxaanu ballanaa shanta galabnimo inta ka horeysa sidaas iyo nabadgelyo.